xaaska ilaahay xilaha kaaga dhigay hadii ay todobadan qodob kaa weydo waxay la noolaanaysaa tiilaanyo murugo iyo ciil ayay la noolaanaysaa isla markaa waxa ay ka qoomamaynaysaa guurkii ay ku guursatay ayay wax badan ka qoomamayn doontaa haddaba todobadani maxay yihiin todobadani waa todobada lagu doogjiyo qalbiga haweenka waana todobada lagu ibqaalo ama lagu gardaadiyo ama lagu barbaariyo horsocodka iyo daabagelinta qoyska gaar ahaan lamaanaha isqabaa ay ka heli karaan haddii todobada ninka laga helo farxad raynrayn deganaansho iyo xasilooni inay ka heli karaan inay ka heli karaan wada raaxaysi inay ka heli karaan mabsuud inay ka heli karaan qalbi qabowsi inay ka heli karaan noloshoodu inay ahaato dad isku qanacsan inay noqdaan qodobka koowaad waa deeq dadnimo dood diirnax daryeel deganaan iyo dulqaad haddii todobada qodob ay kaa weydo xaaska aad nolosha la wadaagtay farta ayay dhexda ka qaniini doontaa qodobka koowaad deeqda deeqda waxaa loo baahan yahay ninku inuu deeq sii ahaado bulshadeennu waxay aad u jeceshay saddex nin waxaa la yidhaahdaa waa ninka dooda leh iyo ninka deeqda leh iyo ninka dagaalka leh ayaa aada loo jecel yahay hooyada dhashan ee aada loo ammaani jiray waqtiyadii hore way sii kala xulan jireen bulshadeeniyo waxay jeclaan jireen laba nin bay aada u sii jeclaan jireen waa ninka deeqda leh iyo ninka dooda leh inta badan ninka geesiga ahi ama ninka dagaalka leh waxaa laga yaabaa inuu khataro fara badan galo ama inuu godobo badan galo ama inta badan waqtiyadii hore maba noolaan jirin ee markiiba khatar buu geli jiray maadaama uu yahay qof aan baqanayn oo meel kasta gelaya haddaba deeqdu xaaskaagu aad bay ugu baahan tahay inay deeq kaa hesho deeq yacnihiina tahay qof deeqsiya oo quudinaya oo wax siinaya oo afka gacanta u gelinaya oo cuntada iyo nolosha iyo masruufka intaba mas-uul uga ah dadnimo inaad tahay qof dadnimo leh oo dad la dhaqan leh oo dabeecad wanaagsan oo xaaskaaga dabeecad fiican kula hadlaya haddii ay kaa weydo qof dabeecad xun aad noqoto in badan bay ka qoomamayn doonta haweenku waxay jecel yihiin ninka inta badan qalbiga jilicsan ninka dabeecadda wanaagsan ninka dadadhaqanka leh ninka aan dudin ninka aan afka taagin ninka aan afka buurin bay aada u jecel yihiin qodobka saddexaad dood nin inta badan sheekayn kara oo xaaskiisa boorin aanay ku qaadaynin ama qof iska meesha iska fadhiyo dhagax camala aan ahayn xaaskaagu waxay u baahan tahay inaad la sheekaysato oo aada wax u sheegto oo boorinka aad ka saarto oo diiqadda aad ka saarto oo aada la hadli karto oo dee meesha aana iska ag fadhiyin haddii ay taa kaa weydana aakhirka marka dambe way ka qoomamaynaysaa oo kurigaa farxad badan ka heli mayso diirnax xaaskaagu waxay kaaga baahan tahay inaad u diirnaxdo inaad u danqato inaad naxariis u muujiso daryeel waxay kaaga baahan tahay xanaanayn iyo inaad dar yeesho deganaansho ayay sidoo kale xaaskaagu kaaga baahan tahay inaad qof degan tahay cagaha dhulka ku haya oo aan fududayn xaaskaagu waxay kaaga baahan tahay dulqaad inaad tahay qof dulqaad leh oo markay dhibaatooyin xaaska ay kaaga yimaadaan u dulqaadan kara intaas ayaynu kusoo ururaynaa la sii wadaaga bulshada wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.